cabdilaahi maxamed gaaxnuug oo ah musharax u taagan doorashada golaha deegaanka ee caasimadda hargeysa ayaa soo dhaweeyey go'aanka ay komishanka doorashooyinka qaranka soomaaliland ka soo saareen qabashada doorashada isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee jamhuuriyadda soomaaliland. bismillaahi raxmaani raxiim. anigoo magacaygu yahay cabdilaahi maxamed gaaxnuug, ahna musharax u taagan doorashada golaha deegaanka caasimadda hargeysa. maanta halkan waxaan ku qabanayaa aan kaga hadlayaa waxa weeye laba qodob oo ah inaynu soo dhaweyno muddayntii loo sameeyey doorashada golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka, taasoo doorashooyin qabsoomidii hore ama muddooyinkii hore la kordhin jiray ama loo qaban jiray doorashada, kaga duwan in iminka xisbiyadii qaranka, xukuumaddii iyo komishinkiiba ay isku raacsan yihiin in doorashada waqtigeeda 9 bilood gudahood lagu qabto. intaa ka horeysana loo diyaar garoobo qabsoomidii doorashada waxyaabihii kaga horreeyey sida diiwaangelintii codbixiyaasha. taasaanu hambalyaynaa soo dhaweynayna waa marka koowaad. ta kale waxaan ku darayaa in shacbigana waxaan leeyahay u diyaar garooba, doorashadii 9 bilood gudahood bay ku dhacaysaa, diiwaangelintiibaa kasoo horreysa codbixiyaasha oo la bilaabayaa meel kastay joogaan. ma shacabka jamhuuriyadda soomaaliland waxaan leeyahay wixii hore aan kaadhu qaadanay kaadh ka ha qaataan oo ha u diyaar garoobaan codbixiyaasha. wixii xildhibaanay u sharaxnaa golayaasha deegaanka iyo baarlamaankana waxaan leeyahay idinkuna ka diyaar garooba kana qayb qaata qabsoomidda doorashada wixii dhinacina ku saabsanaa. ta kale waxaan ku daray waxa weeyiin waynu ku hambalyaynaa madaxweynaha iyo dowladda iyo xisbiyada qaranka iyo komishanka qaranka intaba wayn qabsoomidda maanta dhinaca laga wada yahay lagada garab taagan yahay la isku wada ogyahay in xilligaa ku qabsantana aada iyo aad baan u hambalyayna waanu soo dhaweynna. annagana aad ba noogu raagto 5 sannadood ayaa ay ragga qaar ku marasa, ragga qaar 11 sannadood bay ku marasa, ragga qaar 9 sannadood bay ku marasa. intaaba maalinba maalinta ka dambeysa unbaa la islahaa malaha maanta igu dhowday. intii hore kamaana hadla, laakiin maanta waxaan uga hadlaynaa hanaanka iyo wada socodka iyo qaab dhismeedka iminka loo dhigay ayaa wuxuu kaga duwan yahay kuwii hore, kuwa iminka la ysku wada kalsoon yahay oo lagu wada socdo dhinac looga soo wada jeedo. sidaasaan unu hambalyayna una bogodinna una soo dhaweynayna. xariirka wasaar telefishinka Star Hargeysa.